booliiska yuganda ayaa haleelay bambooyin badan kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka wadajirka ee la dagaalanka argagixisada kuwaasoo sheegay inay burburiyeen unugyo argagixiso kadib weeraradii ugu dambeeyey ee dalkaasi ka dhaca booliska ayaa falkan u xidhay nin lagu magacaabo mongowin yuusuf oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxyadii dhawaan ka dhacay dalkaasi iyo mulkiilaha guriga uu deganaa lagu magacaabo kangua huma isagoo ku eedeysan inuu goboodsiinayay koxaargagixisada booliska ayaa weerar ku qaaday abbaara koob iyo tobankii badkii guriga oo lagu qarinayay mid ka mid a argagixisada sida weyn loo doondoonayey ninkan la qabtay ayaa lagu sheegay dadiisa sideed laatan jir sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay booliska yuganda booliska waxaa intaasi ku dareen inay ka soo saareen bam guriga uu degan yahay eedaysanaha isagoo la sheegay inuu qursheynayay inuu aasabamka dowladda dalka yuganda ayaa sheegtay in hawlgalkan lagu hortegaya argagixisada ay yihiin kuwa sii socon doonaa oo ilaa iyo hadda la soo qaqabtay dhowr qof oo kala duwan ridwan salebaan carabsahan t v o aoo ku hadal bishii oo dhan odadar oo kliyaku darso fariin kasta o aad dirtaana woo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed aargees ama xidig aba eberaa aargeeticmaalhabakadaugu balaahanga somalilan